وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، قال الله تعالى: أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر الله يعلم ما تصنعون. وآياتها إنه دقيسنا إن آيات داود ضنبيس لقد استيادات كلمة دين وحي لحيدة فوائد وأسرار الصلاة. من فوائد الصلاة فائدوينك الصلاة بين قار كم إذا كتلمام دونا سيئي نوغو معانات وشيغا أتكو نحجرتو علمي سينا القادتا وحكينا يأينا تفعلاتو يأينا كويدي ديلتو يأينا كعاجسي مركات قراتو فائدة دي سيئي نحر كيس فقيم كم إذا هم صلاة أين تكرين سيدا إلهي بأو الشيغ سبحانه وتعالى ونظافة وانا النظام وانا النسشو نظافه وهي وحي نظافه تاهي جيركا هي الروح دا هي قلبك انت وا جيركا هي الروح دا هي دقنك اخلاق دي دقنك وحا لو اغسون يحي قفكا توكنيا هي قفكا كلا حق جيرهان ان اني دي اسكو نظافه هين قفك تكنيا صلاة وكمان صحي سادان ونظيف هاي وشروطي صلاة وحكم لها شركي سيئة مردي سيئة ماش كتكنينا نظيف تهاي إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين هدي شرط قال له وهاي صلاة وكمان صح تذكر لقار كم إذا بأمرك تلاور محدو تكم إذا وح كله ولي نظيف تركي بنا ولي مايرين ولي نظافة إذا وح كسين أمرك هذا هراء بس إذا أي قاعد يسكت صير سكاد يدي نجاست يعني آدم بني آدم هين. مركا قفكا صلاة داري تكنيا تشنابا ملي يجي عادة ملي كيد المدى ملي وروي سقوا. بري دحذي روضنا كإنجريس كوحا كرنا عضي دوكسيا دان حكومة دي الله وضا ديكتو ايا روح دو مرو معمولا ووضنا كإنجريس دوكسيا معموليس معمولا دي اتشار مركا عروض سوق ليا وكان شاقر ايا هذا فدو ده هبلها أي شيء قريشة أما إكتاي بعدا نظافة دودة وحركت هبله حجابنا مسلم كهاي يكوي رجلاه كله سكدو رديد عن إسلام كهين إني كلا دوين أكون أي وحقة أريان كون أي نظيف هنا وحقة أريان بعرفت هل أنت بمركع أكور قشي ويدوا قشي مركع حمام كجلا يام بأوفر استوى حركت هبلها نا أول سيتك على ده هذه شيرنا شاب هاشن كعنت نسجد يا حمص ميان صفت يا حوال استعماله وشيدان كحاجة كلو قل عيوب بكتيريا كقاضيس بكتيريا حاجة هوس ميان كقاضين هتو كعنت وشيدان كوحش يا جد مركها بليه استيشونة يا أو يسيسنا يا ركت كوي كلنا أنت صفت يا استعمالان وبيلا صوب حيان وحودي وان فهم بيبي تري مكسرت وان فهم وعي كسر ركت سيدا حبلها مسلمين تو سنة ذي فينيا إلى يجونا سنة ذي فيا بل إلى يودجون هذا وطهارة البدن طهارة الروح ذوي نبي عليه الصلاة والسلام وإنه شغى وحوري متكين هدو أقل كي سهرتي سوبي قلقل أيو أو مالين تي شن شير كغم بيران أيو وبيغا اسك كغم بيران أيو كقو بيسان أيو بيو لم يدي أقف كي خلا أما وسخ دي سيمية وحكار أيو هل يبقى من درانه شيء وسخ دي سيمية وحكار أيو ما يوي مركز ساسو كلاي كرد غانتا وحو نبي وإنه شغى مركين ويسي سنينو uska ga waxa raaciya wax madow sida dhuxusho kala aho dambigeya marka ruux ahaan sidaas wax kaaga degaya wax kugu rarnaada weysada ay reebays dhaqankiina waa nadaafada aayadana ba cadeynays waqim as-salaa inna as-salaata tanha 'anil fahsha'i wal munkar fool xumadi diin dhiga salaad way u diida dadka salaad wiir qabto lagu khushuucayo ilaahay si fiican loo caabudo laga run sheegay markay taay sidu masajidka ku jooga abu qofku bakhaarka iyo xafiiska iyo suuqana ku jooga hadaa aragto qof laba kalar leh ama laba shakhsiyadooda oo markuu masajidka joogana khushuucsan oo ilmaynaya markuu baa amstarigaa ama xafiiska uu joogana dadka ila cirbaha cunaya salaadiisa ma qubilat lama aqbalin laana calaamadi aqbalka laga waayay shakhsiga muslimka ay mar walba ilaahay buu adoon u yahay meel kastuu joogada marka dhaqankiiba sida u nadiifinaysa haday dadkeenu yihiin dad si fiican u tukanaya waxay noqonayaan dad miir qabo umadu ay ka nabad gasho edab leh
salaad waa nidaam haday nadaafadii aragnay nidaam weey qofka waxay u nidaamisaa waqtigiisa waxaad ogsoon tahay de waqtibaad waashmaan ka tahay habeenkii bisa salaadood baa la tukadaa maghribkii cishaayigii salaad taraawiixdii ama salaatul leylkii witrigii wuxuun baad ilaalinaysa waqti u baad gaarka ka haysaa heegan baad ku jirtaa sidaa waashmaanka iyo qofka shaqaalaha kala bedelaya heeganka ugu yahay heegan baa tahay oo nidaam baad ku socotaa maalintiina saas oo kale salaatu duxadii salaadii kale duhurkii casarkii nidaam baad ku socotaa marka arintaasi dhacdo qofka dimaaqiisi iyo maskaxdiisu waa mubarmaj wuu qorshaysan yahay ma aha qof qaafila oo aan madlac dee goor qoraxi soo baxday aan ogeyn qofkaan tukanayn miyuu yaqaanaa goorta qoraxda soo baxday goormay dhacday horta halkeenu maraynaa saacaddu waa imisadii buu ka odhanayaa xaggeenu maraynaa ma gelni hore mise mid dambe kaa iskuma madlac may hidinba isku qoraxba may hidinba idan waa nidaam bay qofka u yeeshaa bulshadana sidoo kale nidaam bay u tahay oo imika markaynu sidaa u tukanayno sawir kooban baynu ka bixinaynaa dowladdii islaamka eeg imaamkani madaxweynihii buu inooga dhigan yihi innaguna bulshadii la hogaaminayay baynu nahay imaamkaasi hadduu khaldamo miyaynu iska eeganaynaa dumarkuna sacabka isku garaacaya ragguna subxaan allaahi bay leeyihin waa la saxayaa madaxweynuhu hadduu khaldamo waa la saxayaa ma ogti sharcigaa lagu saxayaa iyo nidaamka iyo dastoorka hadduu ku adkaystuu iska sii wato waxa uu kala kiciyee salaadda miyaynu la sii wadaynaa fiqiga maxaad ku aragtay fiqiga imaamkii oo salaadii khaldood arkaysa arkaantii inuu qaar ka tegay miyaad la soconaysa lama soconaysa sida subxaanallaahi da hadduu la qabsan waayo kuu joojin waayo adna u joojin may sida waad ka goosanaysa marka saasuu yahay maamulka muslimka hogaaminaya markuu sharciga ka baydho adeer sharcila-aan kugu raaci mayna weye idan khilaafadii iyo dowladdii islaamkay nidaamkiisii dadku ay ku wada soconayeen bay sawir yaroo kooban ayay kaa siinaysaa iyaduba ugu weyn tahayba oo markuu nebigu abuubakar u dooray salaada madaxweynenimadiina waa loo dooray dadka salaada ku fiican baa hogaamintana ku fiican ka salaada dayacee ka tegay iyo diintana hogaaminna hadalkeedaba daah salaadu waa nasasho adigoo iska kulul oo kadeedan baad gelaysaayo waad khushuucaysaayo waad kala degaysa leannow jirka waxaa uu u diyaarsan yahay inuu ilaahay caabudo subxaana wa tacaala khaanadaasi way bannaan tahay maxaa imika idin keenay halkan afurkii qofku uga soo degdegaya cibaadadu u haraadan yahay iyo taraawixda iyo qiyaamuleylka iyo qur-aankan sida fiican loo akhriyay uu dhegaysanayo kaasuu ku nasanaya waa quud kalaynu qaadanayno sidaa daraaddeed baa ilahay uhi wastaciinuu bisabri wasalaa markay dhibaata idinku timaada si aa u nafistaan oo u nasataan salaad iyo sabirka kaashada kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam idaa xasabahu amru sallaa arrin markuu nebiga soo darriya ama uu ku cuslaado wuu tukan jiray wajucilat quratu cayni fi salaa xadiidka saxiixa ah anigu waxaan ku nastaan ku nafisaa buu leeyay nebigu salaada marka haddaad aragta salaada inaanad ku nastinayn oo aanad ku nafisaynin xoogaa xanuunaa jiree farmasiga qur-aanka xoogaa dawa ka soo qaado salaadu waa dariiqo lagaga adkaado nacaskii xumaaya shaydaanka ee layna daba dhigay mar alla markaynu aadaano ama aynu aqiino nebi maxamed wuxuu xusayaa sala allahu calayhi wasalam madaafiic baynu ridaynaa madaafiicdan soomaalida waaweyn qaaradaha ka gudbee dowladuhu isku ridaan ayaynu shaydaanka ku ridaynaa markaasuu cararayaa meel ilaahay ogya walahu duraad isagoo culayska haysta neef xagga dambe ka sii daynaya naqas ayuu xagga dambe ka sii daynaya bal inuu codkaa maqli waayo wuu soo noqonayaa inkaari ku dhacday haddana markaynu aqiimnaynu madaafiic kale ku sii daynaynaa horta intaasaabay naga daciifinaysoo salaadda dhexdeeda isagoo yaro daciifa buu ina helayaa inaga hadhi maayo haddana marka waa dariiqo shaydaanka laga adkaado ugu dambayntii waa riyaadatun ruuxiyatun wa badaniyatun wa caqliya qofku tababar buu u baahan yahay si aanu noqonin qof isku daadsan oo bahluul ah oo noloshiisu caswaayi tahay ruuxday carbinaysaa oo jidhka ayay carbinaysaa oo caqligay carbinaysa idan markaa waxaynu ogaanaynaa wax kastoo ilaahay uu nagu waajibiyey xigmadda iyo sirta iyo faa'iidada uu leeyahay markaa qofku haddii aanu salaad tukanaynin calankii islaamka ma sida calaamadiisiina ma laha saa daraaddeed bay asxaabtu leeyihiin gaalnimaan u naqaanay waqtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam qofkaan ilaahay caabudaynin waa lagama maarmaan ummaddeenna ehelkeenna iyo ubadkeennaba inaynu ku carbinno salaadda oo aynu ku ababinno siduu nebiguba yidhi sala allahu calayhi wasalam toddoba jir fara carruurta toddoba jir salaadda ku fara toban jirkana ku edbiya dhowr iyo toban jirka markaa ka tegi maayo taasaynu isku ognahay iyo inuu ilaahay noo fududayana wa baraynaa
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.